لكن aan sameeyna challenge-ka markii uu imaado in aan ka faa'iideysano hadii aad team Fiora ay ku leedahay diyaar yihiin inta kalena artana dhameystiraayo artana ku filan galmudug oo dhan artan kaliya uu maamuli karo artana maamuli karo waa galmudug kusada Jalan cik, lari, jalan cik. Thank you, Nadira. Dina, boy. Apple, Ochi, Padone. Tell her, I'm going to go to the
هل يا رادي من هذا الوقت